هيدا دنبي باريستا هي صوماليا هي وحدن بيكويدا يوسيد ايساي طوبان ايدا ايسانو اللو هايستي دلكي الله هون حريستي عبد الناصر موسى عبد الرحمن دهب ليه وها سركال كتير سنة هيدا دولي ماديا دار رايد كاية صوماليا باريتان ايساميين دنبي باريستا صوماليو قعن كهلييي شي باركا دنبي باريستا بوريس كي دالكا توركيغا ايا وحل لقوه وقادا اينان وچرين وحليرو كردحييا ايدا ايسان اياش اللسيد دايي ايا دلك اللو هايستي قار كاميدا داد كان اللسيد دايي وحا چردي اللوغو قايستي حبسيادا سيدا يعديين حلدبانا ايا دادك اللو كسو چيدا سالهان سو مالي لان وكو بوغضي حبسيادي اللوغو هايي waxaan ay soo soo tarayay baaqida loo jeedinayay dawladda Soomaaliya ee ahaa inay sii deeyso dhalinyarada xidna oo qaar kood ay shaqo wadaag ahaayeen marxuumka warkani ayaa waxa maanta baahisay mareegta Hiiraan online oo aanu ka soo xiganay xukuumadda Soomaaliland waxay toddobaadkii hore ugu baaqday beesha caalamka inay faragelin ku sameeyso arrinta dhalinyarada ku xidhnayd magaalada Muqdisho oo ay sheegtay in jirdi loo geystay dilka Cabdi Nasir Muuse Dahable ayaa xiisad ka dhaxabuuray Soomaaliland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxana lagu xidhiidhiyay muranka ka dhashay maamulka hawada oo ilaa hadda taagan Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin waxay ku diyaarisay adeeg internet ka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha filisteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121